Wasiirka Wasaaradda Hawlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in waqtiga kala guurka dhul boob lagu hayo dhulkii danta guud isagoona digniin u diray dowladaha hoose dalka. Haddaba waxaa jirta inuu jiro dhul boob badan oo jiha kasta ka socda, kaa oo aanu ka dignay muddo 3 sannadooda, aanan marna ka fadhiisan, marnana aanaan joojin wacyigelintiisa sidii loo ilaalin lahaa wixii ummadda ka dhexeeya. Haddaba maadaama arrimahaasi ay jiraan oo dhulka la istee dad badan oo diyaar u ah ay jiraan in ay iibiyaan, inay iibsadaan, inay leexiyaan oo leexsadaan, waxaan soo saaray wareegtadan oo qoraalkeeduna uu soo gaari doono gobol kasta, taasoo nuxurkeedu yahay: kow, in laga bilaabo maanta ay reeban tahay in dhul cusub la qorsheeyo ama la bixiyo ama la iibiyo. Ciddii doontaa ka socoto, ciddii doontaa ha waddo, walaa dowlado hoose, walaa cid kale oo ku lug leh, walaa degaano, in aan dhul cusub la qorsheyn karin, lana bixin karin, lana iibin karin sifaday doontaba ha ahaatee. Waxaa la tirtiray qorsheynta bixinta iibka dhulka danta guud meeluu yahayba. Lambar 3, dhul dan guud ah oo la bixiyey oon wasaaradda hawlaha guud la socon lana xaqiijin, waxaa loo qaadanayaa in faylkiisa si khiyaamo leh dib loogu dhigay oo lagu sheegay waqti hore in dhulkaa la qorsheeyey. Lambar 4, cid kasta oo iibsatay dhul dan guud ah waa waxba kama jiraan, magdhowna ma leh. Lambar 5, muwaadiniinta leh dhul beereedka ee ka qayb qaata arrinta iibka iyo bixinta dhulka danta guud loo tixgelin maayo inuu horay u bixiyey dhulkii danta guud ahaa ee looga baahnaa. Lambar 6, cid kasta oo la siiyey dhul dan guud ah oo ku guuldaraysatay inay fuliso ujeeddadii loo siiyey muddo 1 sano ah, dhulkaasi wuxuu ku soo noqonayaa gacanta dowladda, waa lala wareegayaa. Inta la joogo ciddii horey uu muddo dhaaftayna waa lala wareegayaa. Qodobka 7, dhammaan qodobadan fulinteeda waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran wasaaradda hawlaha guud ee gobollada oo la socodsiin doonta barasaabada hawl kasta oo ka dhacda oo dhul ku saabsan, oo dhul dan guuda ku saabsan. Isuduwayaasha gobolladu waxay u gudbinayaan oo la socodsiinayaan barasaabada gobollada.